وقلال كبدا الددوينة كودا قن مقالة مقدشو ويسوكو جري هاوين لنيرو عروري وضيال ايا يسوكو سوا باعي ودوين كمقالة سيعيو تاقيران مشرحن مدى مدانة عدواحد علمي قنجح وكودونا يوينو نقض الرئيس الوزارة عقصوبة صوماليا بنام باعياشا ايا كودا واقعي رييو كتاقيريان مشرحة حلك الرئيس الوزارة مدانة عدواحد علمي قنجح كواسوا اي كمدا هايين قوليسو قنجح madaxweena waa kan kilo baahna iyareey kale waxayna banaan baxayaashu goobta ka qaadayeen heeso wadani ah oo ay ku muujinayeen sida ay u taageersan yihiin musharaxnimadiisa mid ka mid ah banaan baxayaasha oo sheegtay in ay soo wakiishan haweenki ka qayb qaadanayay banaan baxa ayaa sheegay in ay taageerayaan ka haween ahaan isla markaana ay garab taagan yihiin musharaxan cusub iyadoo Alla uga bariday inuu ka dhigo kii qaban lahaa xilkaas Soomaaliyeed oo maanta xabradan وحن تاجرنا رئيس الوزراء كلجانك أهنا رئيس الوزراء كسينا رئيس الوزراء الصومالية عبد المدين قنجح وأنا أجد إن هذانا يدمر كصومالية هويينك هذا نبدأ من التاريخ الصومالي نطلع كصومالية وأجد مدن مدحوينة شيخ شريف شريف شيخ أحمد وحن wasaarad daacada oo dalka iyo dadka iyo diinta wuxuu qabanaya kaasoo ah abdii waahid cilmi goonjeex waan u aragnay inuu ficiladii intii uu ku simaaha dalka iyo diinta wuxuu qabanaya abdii waahid goonjeex intii uu socday banaanbaxa ayaa waxay banaanbaxayaashu soo bandhigeen ciyaaro heeso iyo fantasiyo kale oo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan musharaxa xilka ra'iisul wasaaraha mudane Cabdiwaxid Cilmi Goonjeex iyagoo mid midna magacmaha ugu sitay sawirkiisa taasoo muujinaysa sida ay u taageersan yihiin musharaxnimada Cabdiwaxid Cilmi Goonjeex askari ka tirsan ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya oo ka mid ahaa askar dhowr ah oo dadweynaha kala qayb qaadanayay banaanbaxa ayaa inooga warbixiyay dareenkiisa ku aadan banaanbaxa iyo sida uu arko musharaxa cusub ee loo banaanbaxayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee annagu waxaan codsanayna ee maalmihii hore oo ino goonje askari oo waxa ay kusimaha kumeelgaarka ra'iisul wasaaraha wax badan ayaa ciidamada xoogga dalka ay qabtaa sameeyeen banaanbaxan oo ahaa mid ku cusub dadka Soomaaliyeed maadaama aan horey loo arag tan iyo burburkii dalka dadweyne u banaanbaxaya shakhsi ay u arkaan inuu wax ka bedeli karo xaaladda ay ku jiraan ayaa dadka indha-indhaya siyaasadda waxa ay sheegayaan in ay soo dadajin karto inuu noqdo shakhsiga uu madaxweynuhu soo magacaabayo maalmaha soo socda banaanbaxa maanta lagu taageerayay musharaxa xilka ra'iisul wasaaraha Cabdiwaxid Cilmi Goonjeex ayaa si nabad ah u bilowday kuna soo gabagaboobay si guul ah معاذ محمد شيخ يونيفرسال تي في مقدشو